السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن أوناكسن داوديال كسو دوادا وحان هالكن آن كفالانقين دونا ما لما دي شالي وحان هالكن إذ كلاو وداغني إن ويل سوماليات أو حدا سوك عيي إن لغو ديلي ودا هاد دالك إسويدان اسمار كانا ما لما دي شالي لو سميني أسقران هادبا والدين تا عرورتا لغو اللينا يو ودا هاد دالك إسويدان أما برنامج لو مقع داري كقاحة سويدن أي نهار كان يكون وداقي دونا وحانا برنامج كان سوف لنقيي سمار كان سفي عن أرسو عدي صاحب كي فرقود فرقود مكور سورد وو برنامج كان لو مقع داري كقاحة سويدن محا حلقان محا كياني نانيرا سوماليادن حلقان وحا أركينا إن معلمه لسورد عفاي أما السنة كان كو جرنبه يا الحدمية إن متقانا لديلي قاركون إيجا قاعدو سودرين بدانا وادياد بدو ما هتسنت هاي وحن كلون وما هت علينا إن جودهم با ومدة الصوماليات ميل والبا أي دون ذا كجوجان سيدا الله سعطبا شلي وحن كهذا اللي برنامج كوساب سن لأن يرى ذا صوماليات محن كلها أما إسكود ليا أما يجعل افتقوا ذا لوجود ليا ذا الكاسي سودان يجودهم با قربها أرين با صباح ذي معجزة الله يابل أرين تصباح ذي وحويان إن أمد الصوماليات با أين كور قبين با واحا كان أحايا قربها نين هادا كور أنكولو كلمة مقالادا نيروبي أيا وحوري وحاجر تبور أبو وحمان نغود عين قربه ويقصانا ياري سيف يعني قبا ينو عاسو وحيو كتري صح هادا ما أنت قربها واحا كجير الصومالي دا قربها جوكت واحي دونان بها هادي الله محايا وحا قرصانا ياري وحا كون عهايا arintan wadanka la yiraahdo Sweden waxa soo baxday sanadkii ugu dambeeyay kaliya lixdan ruux oo dhalinyaro oo maxaan ku dhahay 18 ila iyo 22 waliba 22 inta u dhaxaysa ila 18 baa lagu dilay waa lixdan dhalinyaro si fiican dadka commentiga nagu la wadaagay shalay warbixintii aan dhiibnay bidhaan meedhayana xoga fara badan bayba nasiyay boo ma had cilinayna laftagooda oo waa xogaha noocaas oo kale markay og yihiin in ama commenti noogu soo qoraan ama ay magaranays email noogu soo diraan way waayo waxa weeyaan Soomaalida waxa la yiri al wiqayatu shar al wiqayatu khayrun من العلاج إن هاد واحد كهر تكتو واحد كخير بدنتهاي أنت أتسوق لهي مركو أمد الصومالي ده دبده ده كنول سيلو جو يقليو هذا أباهن ويلكيس الله وصلنا كهر للدلي أنا نقضي قف وري كل يكذا إن ورباين تلاحظ له الصومالي ده أشيعه دبته كجت سويدن ما كشكي أباهن وحكشكي وحالي لا عبد الله كلنا ليه ده سنة مك عيسى عن ماشة كده جيستي نين كانوا حاول كيسي اللي جود للسنة كي هوري دلك سويدن وحول يري كل جيب ما إلى لحدن دلني يرى أي سنة كاد أودن بيجي اللي جود لي لكن أنا وحن كجد وانا هيبور أبا ياش إيه هو يجي وحن كجد وانا هيبور إن أمضى الصوماليات هي أمضى عالم قبل لو ذا إذا علي ده الراديو سويدن أو كتلة دلك عيسى سويدن أيو لو ذا عقبت دي يدبعت دي ويل كيسي يقاب كل لود لي ولبا أبا سوى أبا جيسي ولكن هناك اجمل لنا نوي وابكوري كوني هدوي ينو ساتيرانيا كالبي يولكا كوسكار سنين اكوي سي ويكي ساحق وراديو لو سيري ابيعش سمعي عرض لجلى سويدن انا يمكنين هديكو سيحلام بوي ورمتي ويا مركي الماء اقرضه الشيء او انت سو كورني سمكي سي بريرا اما سي مجرن سكسو لودلو او انا هدانا وحبالا كابانين صح وحويا وديكركا يوم مجرن سكورتا يرضى حنودل وحالا كادي وحاسوي marka waan u waan u hanbaliyeenayna aabahaas sidoo ugu dhirday waayo arinta la soo hadlo aha inuu kala soo hadlo waayo arintan waxay keenaysa in dadki dhibaatadan geysteena laga abaalmariyo dawladda Sweden iyo sharciyaqaanada magaranta dabagal intay ku sameeyaan dadkii waxan ka qayb qaatay investigation intii lagu sameeyay la xiro oo la badbaadiyay inta kale talabaad kuwi kale ee lixdanka ruux intii laga diray aabayaashii Soomaaliyeed ayagana tiiraanyada hayso inuu nin walba ilmihiisa xaq u riday waana arin sharci ah oo Islaamku qabo waana arin sharci ah oo dastuuri ah weey marka dhibaato ku dhacday wiilkaadi ama gabadhaadi ku dhacday oo dhibaato loo geystay inaad qarsata waa ceeb weey taasina waxay dawo ka tahay ilmaha dambe in la badbaadiyo arintaas waa arin meesha ku jirta weey si dhanka kale waxa ay ma tahay goob jooga oo inoo sheegay ama noo xaqiijiyay in dalyarada Soomaaliyeed ku sugan gudaha dalka Sweden inay inta badan ay maalmahan ay bilaabeen in ay dragiska wadooyinka ku iibiyaan iyagoo biskoolada wato iyagii madawga isku milmeen iyagana isdilayaan madawgana isdilayaan cadaanka isdilayaan xabsihan ay galayaan arinta sawirto arin runa weey dadka Sweden dhalinyarada hadda commentiga noogu soo qoray xogtaana waan u mahad celinaynaa
waxa meesha jira dhalinyaradan shalay baan sheegnay ilmaha waxa la yiraahdaa marka bidhaan la barbaarinayo hadii barwaaqada laga badiyo iyo kulkoolinta laga badiyo ilmaha suu fasahada mid kamid imaamiyadii hore wuxuu leeyahay nin wuxuu ahaa dawladda uthmaaniyinta ayuu kamid ahaa nin wuxuu ahaa gobolka maxaan ku dhahay masar oo idil buu xukumay afar wiil buu dhalay mid kamid uu aad u jeclaa wuu kulkoolin jiray daayuu dhig jiray cuntada mid uu qaalisan iyo jeefku wanaagsan buu siin jiray wiilka waxna ma barin waxna ma noqonin bal asagii buu ku soo jeedsadayba hadda marka dadka qurbaha jooga waxa weeyaan ilmihii dhaqankii bay ka haleeyeen kulkoolin waxa la yiraahdo aabo sidan weeye kan weeye aabihii waa lala yahay waa la ceyriyo inta badan dumar baa carruurta dumar baa haya dumarkiina waxa weeyaan single mother iyo wuxuuna la garanayn in bay wada noqdeen marka haddii ilmaha aabaha laga ceyriyana waxa weeyaan tanoo kale iyo tuka badan baa dhacaysa marka arintan maxay sababtay in ilmihii markuu intuu xoogaysto uu 18 jir gaadho waa ilmo barwaaqo ku koray wuxuu doonayaa in uu gaadho wax la yiraahdo waxa ugu dambeeya ha maya meesha ugu dambeysa wax walba inuu taabto filim buu arkay marka suula filimka waa ana sameeya hadda Sweden waxa ka soo baxaysa magaalooyinka Sweden oo idilba gaafaheeda inay ku ibiyaan daragaska nooca ugu qaalisan iyo kuwa maxaan ku dhaxay dad laga qaato waxay ku milmeen madawgi waxay ku milmeen jamaikaanki waxay ku milmeen in dhayartii waxay ku milmeen umadihii kale waxay ma garas halka waxa ka dhaca waliba waxyaabaha la garanayo waxa ka mid ah waxyaabaha sagshi waalka la yidhaahdo ee halkaa lagu sameeyo dadku waa dad daraagaysiga magaalada lagu sameeyo gabadh baa hadda ka horkaa liiso arrintaas soo bandhigtay soomaalida marka yaan lagugu ceebin adoo ree hebel oo ka soo horjeedo laan dheeraha ama ree hebel oo laangaab waxay ku tilmaamaan laangaab ma jirin yaan lagugu ceebinayna dhibaatada kugu dhacday qarso inta la kursaday dhibaatada lagu sameeyey ayaa ka badan si fiican waxaa kaloo ka badan inta dowladda Sweden ay sameeyaan soo leeyahay ilmahani asagoo fiican waxa weeyaan wufurcoon yahay markii fucuunaysa arkaan waa la duri kadib markii la duro ama ilmaha laga qaato waxaa la geynayaa qaybta dhallaanka waxaan lagu xanaanayo ilmihii waxaa loo geysanayaa sexual iyo balaayo iyo waxaan la garanayna iyo halkaasaba yaaba ma garanaysaa yaa la bahdilaya marka ummada Soomaaliyeed laba xaalo ayaan barnaamij ku soo ururinaya reer Sweden kaliina ma aha waa Yurub oo idil waa Mareykan waa Canada boqolkiiba lixdan bay dhallinyaradu xidhan yihiin bidhaan marka arintan waxaan ku soo ururinayaa ummada Soomaaliyeed meesha shaqay u tageen dalkoodina waa dalka Soomaaliya everybody wuxuu leeyahay dal uu asagu u nasab sheegto buu leeyahay waana wax diinta uu ogoshay marka war wadamadan intaad ka soo shaqaysataan oo qabyaalada iyo qurunka iska deysaan in dalkii Soomaaliyeen walba deegaanka u dhashay inaad ilmihii keentaan oo ilmihii quraanka iyo diinta iyo dhaqanka in la baro taas horta waa talo guud weey sheekh Saciid Raage oo in mudah ku nool dalka Canada si markaana dhul badan oo kamid qurbaha maray maadaama daaci uu wax badan soo arkay wuxuu ka sheekeyay in dhibaatada ay dhalinyarada Soomaaliye geysanayaan oo ah dilka daroogada waxay sameynayaan in waalidkooda ay ma taqanay ay sabab u yihiin maadaama iyagoo ma taqanay aqligoodii maskaxdoodii aan qaybsamin ee qurbaha ay geeyeen waa kulada daarmay in caruurtooda ay ku celiyaan dalki ayna ku wax baraan xataa ma taqanay qaraaxyahan ay dhibkan dhacayo yaa u dhaamu jiri intii ma taqanay wadanka intay ku halaabaan ay ma taqanay daroogo ay bilaabaan oo ma taqanay dhaqan xumo la baro oo la gaaleeyo waxa kale u raaciyay boqolkiiba labaatan ama boqolkiiba shan iyo toban dhalinyaradaas in la gaalayo maadaama ay u fududdahayba haduu qof uu dilayo oo daroogo isticmaalayo wax kasta u fududaan kara waxaa la yaab leh nin qurbaha jooga dalka Mareykanka jooga oo magaalada Nairobi yimid baa wuxuu yidhi Mareykan buu ka yimid oo dhowr wiil buu dhalay ciyaal far badan buu dhalay war ciyaalka maad keenteed baa lagu yidhay Soomaaliya meeshan kuyanaho Soomaaliya dabeelaa ka dhaca dabeelaa ka dhaco waa meel ma garanaysaa biyaheeduna ma wanaagsana biyaheeduna ma wanaagsana maxaan ku dhahay dhanka kalena caafimaad ahaana ma waficina ilaahay muxuu xukmiyay ninkii nooca ah xogtiisa waa hayaay in gabdhihiisii ay magaranaysa gabdho fara badan buu dhalay ay duurka wada galeen oo cadaan wada raaceen si fiican hadii marka ilmaha noloshiisa waxaas ma aha awlaad jacayl ma aha waxaas waxa weeyaan waa dhaqan bi'is weeye qaybna waxaa ka awaahunay waalidiinta dadka ilmahan dhalay baa ka ah wali waalidiin markay kala tagaan bay u darantay markay kala tagaan baadan u sii darantay oo markay hawdka sii galaya waa ilmihii wuxuu ku cabsan malay aabuu ka cabsan yahay ilmuhu tusan aabaa arkaynin wajaha iyo ixtiraam soo arkaynin hawdu sii galaya ina way waxaan ugu baaqayna ummada Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogan waxaan ugu baaqayna ummada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogan in ilmahooda dalka Soomaaliya ay ku suciliyaan oo ilmaha akhlaaqda wanaagsan iyo diinta la baro oo ilmaha kulkulinta faraha badan iyo waxaan la leeyahay magar waxaa la leeyahay magaraas ilmaha dabayl ku dhici iyo ilmaha kan iyo caafimaad meesha ma jiro adigu dib ku dili hadduu ilmuhu soo akhlaaq leh soo akhlaaq leh waxayna waxaa jirta nin carab arin uu ka shakeynay wuxuu yiri de carabtu wadarto faaka wax la yiraahdo tarfihiya way isaga jiraan raaxo fara badan bay isaga jiraan
marka ilmiga waxay dhahay aba gaajam hayta gaajam ma garanayne guriga ku xiray midna wuxuu geeyay meel saxaro uu geeyay marka ilmiga isxuneen ee waqti dheer ka soo horatay bay dhahay aba waxaan dareemayna kala dareemayna maxaa dareentaan waxa adreemisa ba gaajo leeyahay marka waxa la rabaa ilmuhu in la barabaaki in sida Soomaaliya hal waqti uu xuno ama arurti in yaro saddex aan jeero oo maxan ku dhaa sariid macsar lagu daray ama in kirin cambuulo lagu daro yaa la rabaa marka sunin raga noqon laakiin haddii sidaad ku wadaan waxa waliba ilaahay ma noqon aad baad mahadsantahay daawad yaa intaasan ku soo koyna barnaamijkan kooban ee ku dulmarin dhibaatada inta badan ka jirta qurbaha isla markaana ila kulmaan dadka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan barnaamijka shir gara saaxiibtiina la wadaaga xog kale oo muhiim ah insha Allah halkan ayaan ku soo gudbin doonaa